soo dhawaada saaxiibayaal waa walaalkiin barqada oo maantiini wada qiso kale oo aad u xanuun badan weliba ah mid ka mid ah qisooyinkii aan fasira kuwii ugu xanuunka badnaay ka horse intaana bilaabin naga hubi inaad muuqaalkan like janaalka dadka cusubtaana subscribe-ta naga hilmaamin aan gudaha u galna qisadeena waxay ku dhacday nin daayar kaasoo lagu magacaabaya Kawembe haddii wax yaraan kaga sheekayna waa nin ilaahay hanti u dhiibay wuxuuna ahay nin ganacsada wuxuuna qabay xaas aad u qurux badan taasoo lagu magacaabaya Beena ninkani waxay u dhashay 5 ilmood oo aad u qurux badan Beena iyo waliba caruurteeda iyo waliba ninkeeda waxay ku noolaan nolol aad u qurux badan xilligaasna ma aysan jirin wax iyaga ka maqnaay si kastaba ahaatee nolosha sidaas waanad ayay ku socotay Kawembe sidaas oo kale waxaa jiray nin ay saaxiibo ahaayeen kaasoo lagu magacaabaya Zaagna wuxuu ahay sidaas oo kale nin isagana ganacsada hal jeerna noloshiisa sidaas ugu socotay habeen ayuuna saaxiibkiis maqaayad ay ku kulmeen waxayna bilaabeen inay halkaas meeshaas ay ku sheekaystaan habeenkaas Zaag saaxiibkiis waxa uu ku yiri saaxiibo Kawembe dhegayso horta waan ogahay adiga si adag ayaa u soo shaqaysay haddana waa ujeedaa saaxiib waa ka miro dhalisay oo nin taajir ayaa noqotay maxaa kugu dhacay saaxiibow xas labaad maxaa meelaha ugu fiiri weysay xilligaas ninkii Kawembe waa ugu hoosla wuxuuna yidhi saaxiibka meelo kaftamaysa maxaana kugu dhacay tan kale waa ogtaa saaxiib aniga xaas ayaan qabaa weliba 5 caruur ayay ii dhashay si markana kale u raadinaya ayada ayaaba shankaroona ayada ayaana ii fiican xilligaas saaxiibkiisa ayaa ku yidhi saaxiib waan ku fahmi karaa laakiin saaxiibow update iska dhigo oo noloshaan aad haysatid waa inaad ka sii faa'iidaystaa saaxiibow runtii marnaba kugu soo laamayso marka waa inaad ka fikirtaa ilmo badanna aad ka tagtaa laakiin xilligaas saaxiibkiis kuma uu safarxin wuxuuna ku yiri may saaxiibow ma doonayo inaan siyaasi sameeyo hashiida ayaan iga badan laakiin xilligaas Zaag wuxuu yiri ma iska daa saaxiibow aniga ayaa xabado wali ku raadinaya ee adiga inaga warsog laakiin xilligaas ninkaasi si hadalkiisa uma qaadan oo kaftan ayuu ka dhigtay bal horta asxaabe wax yar aan dib u laabano oo ninkan lagu magacaabo Kawembe noloshiisa aan dib u ogaano weli meesha uu ka soo bilaabay ninkani Kawembe wuxuu ahay nin iska dayar oo hanti oysan wuxuuna guursaday gabadhan dayarta taasoo lagu magacaabay Beena laakiin xilligaas uu guursanayay ma uusan ahayn ninkani nin hanti leh oo noloshiisa xilligaas uu la hardamayay iyo weliba wax xilliga uu xaaskiisa ku qodi lahay sidaas oo kale ninkan ma uusan ahayn nin isaga isdhiiba rajooyin badan ayuuna mustaqbalka ka lahay xaaskiisana mar walba waa ay garab taagneed isagana xilligaas wuxuu qaban jiray howlo kala duwan si uu maalintaas nolol maalmeedka u soo bixiyo sidaas oo kale xaaskiisa ma aysan ahayn xaas isdhiibto inta badan waxay ka shaqayn jirtay adeegyada ay dadku gudgadi jirtay kaliimaan xitaa dharka ayay u soo dhaqi jirtay sidaas ayayna lacag ku samay jirtay dadkuna aad bay ugu farxi jireen sida wanaagsan ay ugu shaqaynayso laakiin gabadhan xilligaas waxaa jirta cilad weyn oo iyada haysatay xiladaasna wax kale ma ahan gabadhan markay uur qaadaba waxaa ka soo dhacaya ilmaheedii inaha waa ay ka dhicisoobayaan hal mar kaliya ma ahane maro badan ay arrinkaasi ku soo laabteen laakiin mar walba waxaa garabkeeda taagnaay ninkan Kawembe oo deji jiray isagoo dhihi jiray maya xaaskaygiyay wax walba ay hagaagayaan xitaa wuxuu isku dayay inuu ayada geeyo meel herbala maadaama xilligaas uu lacag isbitaal uusan u awoodin haddana wax isbedela ma aysan dhicin xilligaasi laakiinse Kawembe iyo weliba xaaskiisa Beena marnaba isma aysan dhiibin waxayna bilaabeen inay aad u ducaystaan ugu dambeyntiina ducadooda waa laga aqbalay markii dambe gabadhii waxay dhashay wiil yar oo aad u qurux badan kaliya wiilkaas ma aanay sanadii xigana waxa ay daadisay 4 ilma ilaa kii ugu horreeyay markii lagu darana waxay isku noqdeen 5 kaliya intaas ma ahayn arrinkii ninkii Kawembe markii caruurtan ay ku soo biireen arsaaqadii ayaa faq u tiri ninkan kadibna shaqo ayuu bilaabay ilaa shaqadiisa uu ka tagay kadibna ganacsiga isaga uu leeyahay ugu dambeyntii uu furtay gurigii faqirtinimada halkaas uu ku tuuray ilmihii wixii intaasi ka dambeeyana waxbarasho ayuu u diray marka hadda waxaan dhihi karnaa Beena ninkani garab weyn ayay siisay si uu noloshan u soo gaaro sidaas oo kale isaga hajar xaaskiisa waa uu ku faani jiray bal hadda waqti xadarkan ku soo laabano ninkii habeenkiisa ayuu uga tagay asbuuc markay ka soo wareegatana ayaa habeenada kamida ninkii Zaag ahay waxa uu soo wacay saaxiibkiisa Kawembe kadibna waxa uu ku yiri saaxiibow xaflad ayaan leenahay marka waxaan jeclahay xalfadaas inaan nagala soo qayb gashida markii hore ninkii Kawembe waa uu ka labalabeeyay wuxuuna bilaabay inuu diido laakiin saaxiibkiisa ayaa ku qasbay ugu dambeyntiina wuu iska aqbalay maadaama saaxiibkiisa xilligaasi uusan markiisan diidi karin waxyar kadibna ninkii wuu isdiyaariyay waa uuna soo baxay kadibna wuxuu soo aaday meeshii xilligaasi xalfadii ay ka dhacaysay ugu dambeyntiina waxa uu soo gaaray meeshii xalfadu ay ka socotay goorta uu sidaas u yimid halkaas waxa uu kula kulmay saaxiibkiisa Zaag laakiin xilligaasi dhinaciisa waxa fadhiyay 2 gabdhood oo waliba aad u qurux badan Zaag oo isla markiiba hadalka qaatay wuxuu ku yiri saaxiibkaygu soo dhawow
horta labadan gabdhood dhinacyadii fadhiyaan ku baro tani waxaa lagu magacaaba Anita sidaasoo kale tanna waxaa lagu magacaaba Eva marka labadan waa iska baran kartaa si aa ka heshidna korka firi ayuu ku yidhi xilligaasi isla markiina ninkani waxay ishii si fiican ugu dhacday gabadhii Anita sababta Anita waxay ahayd gabadhaasi gabadh aad u qurux badan weliba soo jiidasho leh gabadh dhammaystiran kadibna labadu way fadhiisteen waxayna bilaabeen xilligaasi inay sheekaystaan Anita ayaana ninkii bilowday inay su'aalo dhowr weydiiso waxa uu qabto qoyskiisa siday yihiin iyo weliba dhammaan xawaashiisa oo idil ninkiina xilligaas wuu u tataabtay wax walba ayuuna xilligaas u sheegay noloshiisii u wacan tahay iyo inuu yahay nin shaqaysta xaasna leeyahay ilmana ay u joogaan sidaasoo kale dhinaciisa Kawemba waxa uu bilaabay gabadhii inuu su'aalo dhowr weydiiyo waxa ay qabato iyo dhammaan howlaheeda oo idil iyadana xilligaas kama aysan qarin wax walba way u sheegtay inkastoo xilligaas ninkan Kawembe oo haddana gabadhan iska ilaalinayay ma uusan doonayn barnaamijkeed inuu wara u sii galo laakiin gabadha ayaa iyada xilligaasi kusoo siqaysay iyadoo xilligaas doonaysay inay ninkan ay gacanta ku dhigto kaliya arinku intaas ma ahayne ee gabadhan hore waxa uu la soo hadlay ninkan Isaaq si kastaba haatee amiinka halkaas ayay ku sheekaysteen hortiisa sheekada ay si aas u dhammaysteen ayay isla markiiba warqad yar waxay ku qortay lambarkeeda kadibna ninka ay farta ka saartay waxayna ku tiri xilli walbo aad fursad heshid ila soo hadal inkastoo markii hore haddana uu diiday iyada ayaa ugu dambeyntii ku qasabtay waxayna tiri qaado kadibna warqadda ayuu xilligaas ka soo qaatay jeebka ayuuna isaga dhigtay kadibna gabadha ayuu halkaasi ku macsalaameeyey saaxiibkiis ayuuna halkaas uga soo tegay kadibna baabuurkiisa ayuu iska soo kaxaystay laakiinse intuu ninkii baabuurka waddada uu sii kaxaysanayay wuxuu dib u xasuusanayay gabadhii iyo weliba siday u qurux badneed haddana sidaas oo kale wuxuu xasuusanayay xaaskiisa iyo weliba sidii wanaagsaneed ula soo dhaqantay iyo weliba isagoo xilligaasi ka cabsanayay inuu xaaskiisa khiyaano u geysanayo si kastaba haatee habeenkii gurigiisa ayuu isaga soo laabtay wuu iska seexday subaxiga markii la gaaro shaqadiisa ayuu iska tegey laakiinse ninkan markuu xafiiskii tegey waxaa dhammaan maskaxdiisu idil ku wareegaysay gabadhii aadka u quruxda badneed ee xala uu kula soo kulmay meeshii saaxiibkiisa uu ku ballamiyey xalfadda marar badan ayayna maskaxdiisa kusoo laalaabanaysay isagoo xilligaa isdhahayay ama wacda haddana wuxuu is yiri maya lagama yaabo tan inaad samaysid sababtoo mar kale wuxuu dib u manacsanayay xaaskiisii iyo weliba sida dhabar adeega ay ula soo shaqaysay si kastaba haatee habeenkii markuu guriga ku soo laabtay ayuu jeebkiisa warqaddii ka soo bixiyey xilligaas ayuu wuxuu is yiri ma wacda haddana wuxuu isdhaha maya hawicin oo taasaa u dhowaan waxaa laga yaabaa dib weynay ku keeni doontee si kastaba haatee ninkii go-aan ayuu gaaray xilligaasi kadibna wuxuu qabsaday moobilkiisa wuxuuna bilaabay xilligaasi lambarkii warqadda ku qornay inuu hore ka waco moobilka ayaana xilligaasi bilaabay inuu dhaco laakiin ninkaasi xilligaas wadnihiisa saa'id u garaacayay aad buu u cabsanayay isla markii moobilkii la qabtana waxa uu ku bilaabay hadalkiisa waa aniga emay xasuusataa gabadhii ayaana xilligaas waxay ku tiri sidee ku hilmaami karaa laakiin ani waxay isdhahayeen ninka waa uu ku hilmaamay ee walaalow imaad hilmaamin miyaha isla markiina isaga waxa uu yidhi maya kumaana hilmaamin laakiin shaqooyinka ayaan isaga jiray marka sidaas ayaan kuu soo wici waayay howlahayga oo iska yara badnaaye ii waran maxaad ii haysaa iyadana xilligaas waxay tiri dhib male mashquulka waa lagu ogyahay maadaama nin ganacsada aad tahay aniga waa kuu fiican adii waran maxaa iga dambeeyey kadibna labadooda halkaas ayay ku sheekaysteen sheeko dheer oo xilligaas dhex martay ugu dambeyntii gabadha ayaa xilligaas waxay ninkii ka codsatay inay kulmaan isaga inkastoo haddana uu ka labalabeeyey waxa uu ku yidhi okay dhib male waan kulmaynaa kadibna waxay xilligaas ku ballameen inay maqaayad ay ku kulmaan isla markiina moobilka ayuu halkaasi ku jaray horta sidaas u jaray ninkaasi xilligaas waxa uu dana dareemaya qalad weyn haddana wuxuu isiri maya gabadhan keliya waa la kulmaysaa waan la soo sheekaysanaysaa kadibna aad kasoo tegaysaa marka taas dhib ma leh xaaskaadana khiyaano uma geysanaysid si kastaba ahaatee hameenkii fikirka ayuu halkaas ugu dhammaaday wuuna iska seexday subaxigana shaqadiisa ayuu iska aaday sidaasoo kale wuxuu bilaabay arrinkani inuu xaaskiisa u qari karo uga qariyo laba maalin markii kasoo wareegatana ugu dambeyntii gabadhii quruxda badneed ee mar badan maskaxdiisa kusoo walwaalinaysa ayuu ugu dambeyntii meel maqaayada kula kulmay xilligaas u arkayaan aad bay u qurux badneed weliba quruxdiisa indha daraandar waa uu la yaabay isagoo xilligaas bilaaba gabadhii inuu ammaano idilna dusha uga rido sidaasoo kale iyadana ma aysan joojinaya dhinaceeda ayay ammaanta ka ridaysay halkaas ayayna ku sheekaysteen waqti qurux badanna ku qaateen keliya kulankoodii intaas ma ahayn ee mar kale ayay go-aan ku gaareen inay kulmaan maalinkaas sidaas ayay ku kala tageen asbuuc markay kasoo wareegatana mar kale ayay meel maqaayada ku kulmeen weliba maqaayada yararka maahane ee maqaayada waaweyn xilligaas ayayna bilaabeen inay si wada jira halkaas ugu cunteeyaan uguna sheekaystaan ilaa labadoodii xiriirkooda oo wasii dheeraaday si kastaba ahaatee ninkani marnaba isma uusan dhiibin inkastoo haddana aad uga baqaya
filayay in xaaskiisa arrinkan ay ogaato kadibna iyadana ay sidaas uga tagto. Haddana mar walba waxa uu sameynayay inuu arrinkan sidii uu ku xalli karo oo uu ku xalliyo. Si kastaba ahaatee waqtigu iyo waayuhu waa isguray oo maalmo asbuucyada ay isku dhibayeen halka asbuucyadana bil ay isku dhibayeen. Laakiin arrinkani waxaa ku baraarugtay xaaskiisii taasoo beena sababtoo ninkan markii ugu horeysay waxay ogeyd ninkan inuu ahay nin wanaagsan, carruurtiisa waqti uu la qaadan jiray, si wada jir ay telefishinka u fiirsan jireen, u caway jireen. Laakiinse maalmihii xigay waxayba ku aragtay ninkii inuu had iyo jeer ilmaha waqti uusan la qaadanin, keliya waqti qaadasho maahane ee had iyo jeer moobilkiisa uu ku mashquulsan yahay. Beenase waa ay la yaabi jirtay, marar badan ayayna isku dayday ninka inay la hadasho, weydiisa waxa ka qaldan, isagana had iyo jeer wuxuu u sheegi jiray xaaladdu inay wacan tahay. Laakiinse habeenada ka mid a waxaa dhacday isaga oo guriga jooga ilmihiisana xilligaas waqti la qaadanaya moobilka soo dhacay, fariin ayaana loo soo diray. Gabadhi ayaana xilligaa usoo dirtay waxayna tiri waa inaad si degdeg iigu timaadaa sababtoo xaaladeedu ma wacna. Ninkiina arrinkaas waa uu ka naxay, xaaskiisoo yaabanaya waxay tiri maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi shir degdeg ayaa hadda liiga yeeray, waxaan doonayaa inaan baxo. Xaaskiisana kama aysan shakina waa iska fasaxday, kadibna furihiisa ayuu daf soo yidhi, baabuurkiisa ayuu isla markiiba gudaha u galay, kadibna waa uu soo dhaqaaqay oo toos wuxuu u soo aaday gurigii Anita. Daqiiqadayda uu soo socdana ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray guriga Anita. Anita ayaan isla markiiba albaabka niga ku sugaysa oo waa ay ka furtay, kadibna waxay tiri soo dhawow. Ninkaanse goortausa gurigii gudaha si u soo galay wuxuu arkay gurigii oo la qurxiyey, la diyaariyey, meel walbana xilligaas shumac uu ka shidnay, ubaxyana geesaha uu ka yaallo. Waxayna tiri soo dhawow. Ninka xilligaas waa uu yaabay, wuxuuna yidhi walaalay waxaad ii sheegtay inay xanuunsan tahay, xitaa waxa meeshan ka socda. Markaasay tiri war wax kale maahane saaxiib waa kuu xiisay, sidaa darteed ayaan guriga kuugu yeeray. Ilaa ayaana dareemay ninkii oo xilligaas yaaban ayaa gurigii gudaha u soo galay. Iyadana xilligaas waxay bilowday erayo khafiif oo weliba jacayl ah inay ninka xilligaas ay ku soo jiidato soo dhawayso, iyadoo xilligaas u kaxaysay miis ay ninkii cuntooyin iyo wax walba ugu sii diyaarisay. Waxayna tiri feel free saaxiibow, halkan waa gurigaadoo kale, marka waxba xishoonee soo dhawow. Isaga ayaana bilaaba halkaasi inuu cabitaan yari wax ku qaato. keligiis maana ee labadooda si wada jira ayay halkaas ugu sheekaysteen kuna caweeyeen waqtina ku qaateen. Laakiin gabadhu xilligaasi damaceeda cabitaankan iyo waxaas waa uu ka weynayay oo ninka ayay xilligaasi rabtay, inkastoo ninka xilligaa isku dayay gabadhan sida uga baxsan karin uga baxsado, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Laba qof oo kala ajnabi meel ay joogaan, kow shaydaanna kama dheera, wixii xilligaas la filayana waa ay dhaceen oo hadda adiga sharaxaad gooni uma sii baahnide. ugu dambeyntiina ninka xilligaasi waxa uu dareem horta qalad weyn inuu galay, wixii uu noloshiisa ka cabsanayana inuu hadda ku dhacay. Isla markiina isagoo aad u cabsanayo isla markii meeshii ka soo cararay, islaanta ayuuna halkaas ku macsanay, wuxuuna yidhi walaalay noo kala daa mar kale ayaan kulmi doonaa. Laakiinse gabadha xilliga waxay isku dayday ninka inuu caawo intii iska seexdo, laakiin waa uu ka diiday. Isagana eedan hadalkeedii ma uusan dhegaysane, furihiisa ayuu xilligaas ka soo qaatay, baabuurkiisa ayuu ku rogtay, kadibna xaafadiisa ayuu isaga soo laabtay. Xaaskiisa laakiin xilligaas waa ay sugaysa, waxayna weydiisay u soo daahay. Isagana xilligaas wuxuu u sheegay inuu shirka uu ku soo daahay, sidaas ayuuna habeenkan looga gudbay. Laakiinse ninkii meeshii la rabay inuu arrinka halkaas ku arkayo ma aysan dhicin. Ninkii xilligaas waxa uu bilaabay gabadhii inuu hadiida fara badan u soo iibiyo, weliba marar badan uu la kulmo, labadoodana ay si wada jira waqti ay u qaadan jireen. Arrinkaasna inkastoo haddana qoomad dareemayay xadkii loogu talagalay xilligaas oo ka tilaabsaday, haddana marnaba isma uusan dhigan oo sidaas iyo barnaamij ku waday. Xaaskiisana iyadana marnaba arrinkaasi kuma aysan baraarugin, inkastoo ninka hada jeer guriga haddana ka soo daahi jiray, moobilkiisana uu ku mashquulsanay. Iyada way isku dayday inay ninkani la hadasho, dejiso, laakiin ma aysan dhicin. Sidaasoo kale gabadhii waxay bilowday, waxaan ka hadlayaa Anita, inay iyada dhinaceeda laftirkeeda hadiyada ninkii u keento si ay u soo jiidato. Waqti qurux badan ayayna sidaas ku qaadanayeen, noloshuna waa ay socotay. Xaaskiisa marar badan ayay isku dayday inay ninkeeda la hadasho, sababtoo waxay la yaabtay had jeer sida uu moobilka ugu mashquulsan yahay. Sababtoo ninkan habeenkii markuu guriga yimaadaba qolka fadhiga ayuu iska tegayaa, moobilkiisa ayuu had jeer saas indhaha ugu hayaa. Xaaskiisana waa ay la yaabi jirtay, habeena inkastoo haddana isku dayday ninkeeda la hadasho waa ay ku guuldaraysatay. Mar walba oo ay weydiisana waxa isaga haystay weliba waxa ka dambeeya, wuxuu had jeer u sheegi jiray shaqadii iyo weliba arrimaheeda inuu xaliskeeda uu ku jiro. Iyadana waxay ahayd af aad u wanaagsan oo lama aysan murmi jirin, waxayna dhihi jirtay okay ninkaygiyo waqtigaada qaado, bal horta wax yar intaan ka hakanno dhinaca kale aan aadno. Waqtigu wuu isguray, 2 bilood markii ay kasoo wareegatay, gabadhii maalmaha ka mid ah waxay dareentay madax xanuun oo waxaan ka hadlayaa Anita. Kadibna waxay iska aaday isbitaalka ayayna tagtay, kadibna gabadhii baaritaan ayaa lagu sameeyey. Baaritaankeediina saacado yar ayaa kasoo wareegay,
ugu dambeyntiina dhakhtaradii ayaa u yeertay kadibna xafiiskeeda iyo xilligaas u tagtay Anita, laakiinse dhakhtaradii oo xilligaas faraxsan ayaa waxa ay ku tiri Anita congratulation micnaha hambalyo sababtoo adiga uur ayaa leedahay, laakiinse gabadhii goorta intaasi maqasho waa ay dhacday oo uur xilligan ma aysan filaynin. kadibna dhakhtaradii ayaa xilligaas u mahadcelisay iyadoo kadibna murugaysan ayay isbitaalka isaga soo tagtay. xilligaas su'aalaha maskaxdeeda ka guuxay waxay ahayd cunugan ma aqbali doonaa ninkii haddii arrinkaas aan u sheego, inkastoo haddana arrinkaas ay ka cabsanaysay guriga ayay isaga soo laabatay. habeenkii markii la gaarana moobilkeeda ayay qabsatay, kadibna waxay bilowday ninkii inay wacdo waxayna ka codsatay inuu guriga u yimaado, isagana kama uusan diidin. daqiiqado yar kadib ninkii guriga ayuu ugu yimid, kadibna cabitaan ayay u shubtay cabitaanka ayuuna xilligaasi cabay, kadibna neef ayay xilligaasi qaadatay. inkastoo haddana cabsanaysa waxay ku tiri saaxiibow war ayaan ku hayaa, isagii xilligaas doonaya warkiina ogaadaya wuxuuna yidhi maxay tahay warkaa ii sheegaysid. iyadana xilligaas waxay ku tiri saaxiibow isbitaal ayaan maanta aaday, isbitaalkeena natiijada markii lasoo saarana waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay. goorta uusan ninka intaasi maqlay waa uu nahay, weliba uu aamini waay wuxuuna yidhi maxay tahay uurka xilligaana ka hadlaysa walaalay mayla kaftamaysaa. kadibna gabadha Anita ayaa xilligaasi tiri maya saaxiibow kaftan ma ahan ee aniga uur ayaa liiga soo sheegay, marka waxaan doonayaa cunugaada inaa hadda wixii ka dambeeya garabkiisa taagnaa doontid. isageena xilligaasi arrinka gaashaanka ayuu u daruuray, wuxuuna ku yidhi walaalay maxaa ka hadlaysaa, ani way og tahay xaas ayaa ii joogtaa 5 ilmo ayay ii dhashay, marka walaalay ciyaarta naga daa. xilligaasna iyadu waxay u sheegtay xaqiiqda inay ka hadlayso, waxayna tiri saaxiib aniga waxayga ciyaar ma ahan ee uur ayaan ku leeyahay. iyadoo xilligaas warqadii weliba hortiisa soo dhigtay, ninkiina xilligaas wuxuu ku yidhi maya walaalay tan aniga ma aqbali karo, sababto aniga way og tahay ilmo iyo xaas ayaa ii jooga, mana doonaya aniga gabar kale inay ilmo ii dhasho, weliba sidaanay igu dhasho anigana xitaa aan guursan. gabadhiisa marka intaasi maqasho way aamini weysay, ninkii ayayna bilowday xilligaas inay ku qayliso, waxayna tiri oo kaalay wixii hadiyada ay soo diraysay ereyda jaceylka ay dhahaysay waxaasoo idil been may ahayeen. isagiina wuxuu ku yidhi maya horta aniga waan ku jeclahay, laakiin walaalay ma doonayo in adiga wax ilmo aad ii dhashid, marka waan ku barya lacag ayaan ku siinayaa isbitaalka taga cunugana sidaas uga soo takhallusa, sababtoo ma doonayo cunuga in aniga aan aaboon noqdo. laakiinse ayada arrinkaasi gaashaanka ayay u daruurtay, waxayna tiri maxaa kaa qaldan, waa cunugii iigu horreeyey, anigana waxaan doonayaa ilmihii iigu horreeya inaan arko, marka waan ku baryaa ninkii ciyaarta naga daa. isagana xilligaas wuxuu ku yidhi maya lagama yaabo cunuga anigana aaboon noqdo ee cunugan kasoo takhallus, haddaysan hayna aniya adiga isma sheegano. inkastoo gabadhii xilligaas Anita isku dayday ninkan inay wax walba ay ka dhaadhiciso, haddana waa ay ku guuldaraysatay. haweenba laftarkiisa xilligaas waa uu murugaysanay, wuxuuna ka cabsanay arrinkan inay xaaskiisa ogaato, kadibna dhammaan arrimihii halkaas ay ku wada fashilmaan. wuxuuna xilligaas ku yidhi gabadhii Anita walaalay aniga hadda waa iska sii baxayaa, jawaab igu soo celi, waxaana kaa rabaa cunugaana ilina ka takhallustid, haddaysan hayna isma sheegano lambarkayna mardama soo mugici kartid. kadibna meesha ayuu xilligaasi kasoo dhaqaaqay oo baabuurkiisa ayuu dhinaca soo aaday, kadibna wuu iska soo kaxaystay xaafadiisa ayuuna iska soo aaday. inkastoo xilligaas aad u murugaysanay, haddana wuxuu ka cabsanayay haddii arrinkan xaaskiisa ogaato waxaa dhici doonaa. waqtigu waa uu gurmayey oo waa uu socday, gabadhiina uurkii waa uu ku siyaadayey. marar badan ayay isku dayday ninkii inay soo wacdo, laakiinse xilligan ninkii wuxuu bilaababa mobilkiina uusan ayada ka qaban oo uu ku dhegaysto. sidaasoo kale fariimo badan ayay u dirtay, isagana xilligaas fariimaha waa uu fiirinayay, laakiinse gabadha uguma soo jawaabeen. iyadana xilligaas waxay u sheegaysay inaysa cunugan iska soo rideen, ayna doonaysa sidaasoo kale hooyo inay noqoto. laakiinse habeenada ka mid ayay mar kale mobilkii isku dayday inay wacdo, inkastoo haddana mobilka xilligaas uu dhacayay ninkii kama uusan qaban oo waa uu ku dhegaysanayay, sababtoo wuxuu diidanay arrinka inay xaaskiisa ogaato. mar kale ayay isku dayday inay wacdo, laakiinse haddana waa ay ku guuldaraysto oo kama aysa qaban. markii ugu dambeysay ayay mar kale mobilkiisa ay wacday, kadibna waa uu ka qabtay, wuxuuna xilligaas ku yidhi walaalay maxaa iga rabtaa, maxaa nii soo wacaysaa, aniga waa kuu sheegay waxaan ku dhahay cunugaas haddii aadna ka takhallusayn aniga mar dambe ay soo wicin, marka waan ku baryaa walaalay iska nabadgeli. iyadana xilligaas waxay bilowday ninkii inuu calacasho, iyadana tiri arrinkan lama ogaanayo, laakiin waxaan doonayaa cunugii igu horreeyay inaan arko, marka waan ku baryaa garabkaaga ayaan u baahanahay. laakiinse isaga xilligaas wuxuu sheegay inuusan iyada wax garaba siinaynin, hadda wixii ka dambeeyana ay soo xiriiri doonin. taasoo kale waxuu ku yidhi walaalay waan ku baryaa codsi ayay iga tahay in mar dambe ha isoo wicin wicitaankan faraha badan iga daa, aniga hadalkay waan ku xaqiijiyey, waxaana ku dhahay cunugaaga ma rabo, keliya cunugaaga xitaa ma ahane ee adiga laftaada kuma rabo. waxaan doonayaa nolosheeda inaan hore usii kaxaysto oo iskeenan aan farxad ku
kula noolaado marka waan ku baryaa mar dambe hay soo wicin xilligaasi anita qalbijab ayay dareentay waxayna ogaatay ninkanba inuu caadi uga quustay laakiin sayidii marnaba isma aysan dhigan habeenkaas sidaas ayay ku kala tegeen subixiga waxay bilowday ninka inay wacdo iyadoo xilligaas caawimaadka dalbanaysay isagana xilligaas waxa uu dareemay gabadhan marnaba inaysan ka istaagaynin laakiinse wuxuu bilaabay mobilkeeda dhanba iyo weliba nambarkeeda xilliga ay ka soo wacaysay inuu blog iska saaro iyo weliba meelihii kale ay ka sheekaysan jireen iyadaase gabadhaasi isma aysan dhiibin marar badan ayayna mobilkiisa soo wacday laakiinse xilligaas waxayba xaqiiqsatay ninkan inuu caadi uga gooyay namarkiina xitaa blog sidaas uga saaray habeen walbana ayada ilmada ayaa sidaas uga socotay sidaas oo kale dhankan kaweynba laftarkiisa qoomamo ayuu dareemayay wuxuuna xilligaas xaqiiqsaday inuu qalad weyn galay waqtigu waa uu socday asbuucyadana bilaha ayay isku dhibayeen gabadhii yartahaade anita urkeedana sidaas ayuu kusii weynaanayay inkastoo haddana ninkii aysan rajo ka qabin iyada ayaa xilligaas iska sawiranaysay ayadoo cunugeeda barbaarsa doonta waxayna xilligaas go-aan ku gaartay inay cunugeeda wax walba xilli uu u baahan yahay inay ayada garab istaagi doonto waqtigu waa uu socday ilaa habeen laga gaaray gabadhii ayadoo sariirtii iska jibta ayay hurdadii ay kasoo toostay wax kalena xilligaas hurdada kama ay soo joosine gabadha xilligaas xanuun ayay dareentay weliba dhinaca caloosha ayaa laga qabtay kadibna gabadhii waxay bilowday inay aad u oyso sariirta ayayna xilligaa kasoo degtay kadibna waxay aragtay dhiig fara badan oo iyada xilligaa ka daadanaya weliba xilligaas way aamini weysay mana aysan ogeen xilligaas waxa iyada ka qaldan iyadoo aad u murugaysanayeen islamarkii bilowday inay ninkii lamarkiisa wacdo iyadoo xilligaas ka dalbanaysa caawimaad nasiib darase markii ugu horreysay waa ay ku guuldaraysatay labaadna sidaas oo kale xilligaas ayay bilowday ninkii inay u dirto voicemail xilligaasna waxay ka xusinaysay inaysan xaaladeedu wacneen ee uu ka soo gaaro nasiib darase ninka xilligaasi arrimahaasoo idil iyo weliba wicitaankaasoo idil uu arkayay haddana waa uu ku dhegaysanayay ma uusan doonin gabadhani inuu nolosheeda sidaas usii faragalo si kastaba ahaatee gabadhii meesha ayay isaga cabaaday dhiig fara badan ayaana xilligaasi gabadhii ka baxay waxayna bilowday inay ooyinta iska sii wadato sababtoo ma aysan jirin xilligaasi gabadhan qof caawinayay nasiib wanaagse maamo dariskeeda ayaa xilligaasi kusoo toostay qaylada gabadhani kadibna gurigeeda ayay toos soo aaday albaabka ayay islamarkiiba gudaha usoo gashay waxayna halkaasi ku aragtay gabadhii oo dhiig fara badan ka baxayo waa ayna ka naxda wayna kusoo orday waxayna bilowday inay weydiiso waxa ku dhacay xilligaasi anita xaaladeedu ma aysan wacnayn maamadii ayaan islamarkiiba daftiri oo gabadhii xambaartay kadibna dhankaas isbitaalka ayay ula carartay iyadoo u sheegtay inay isdejiso wax walbana ay hagaagi doonaan wax badan oo ay la sii rado ugu dambayntiina isbitaalka ayay geysay kalkaaliyaashii ayaan islamarkiiba gabadhii ula xararay dhankaasi qolka emerjensiga halka maamada ay xilligaasi bannaanka ay ku sugaysay saacado markay kasoo wareegatana dhakhtarka ayaa ugu dambayntii bannaanka usoo baxay maamadii ayaana xilligaas ku orada waxayna tiri dhakhtar iga waran gabadha hadda xaaladeedu waa sidee wax dhib ayaa jira dhakhtarka ayaana xilligaas ku yiri isdeji maama wax walba waa ay wanaagsan yihiin gabadha hadda xaaladeedu waa ay fiican tahay laakiin war kaloo xanuun badan ayaan ku hayaa warkaasna wax kale maahan gabadhu waxa ay lumaysay cunuga caloosheeda ku jiray micnaha waa uu ka geeriyooday sababtay ku xantahana dhiiga faraha badan oo ka baxay aawadiisa maamadii arrinkaas waa ay ka naxday sidaasoo kale gabadhii anita markay maqashay cunugii inuu ka dhintay aad bay u murugootay maamadii ayaana xilligaas u timid waxayna bilowday gabadhii inay dejiso waxayna tiri gabadhaydii isdeji wax walba way hagaagayaan cunuganna awal ilaahay ayaa ku sii haddana waa uu kaa xirtay marka isdeji ugu dambayntiina gabadhii maamadii waxay kasoo kaxaysay dhanka isbitaalka maadaama hadda xaaladeeda ay soo wacnaatay inaha maalmo ayay isbitaalka ku sugneed kadibna waa la iska soo saaray gurigeeda ayaana dib loogu soo celiyey iyadoo xilligaas daawooyin lasoo siiyey loona sheegay inay si fiican daawooyinkaas u qaadato si ay xaaladeeda usoo wacnaato maamadii ayaana maalmihii ugu horreeyey gabadha garabkeeda taagneed wax walba xilligaas u baahneedna iyada ayaa siinaysay xitaa waa ay la dardaarantay waxayna xilligaas u sheegtay inaysan hadda xaaladeeda wacneen waxayna ku amartay xilligaasi oo ay ku tiri gabadhaydii waa inaad nasataa jirkaada sababta hadda daciif waaye marka waxaa u baahantay inaad nasatid daawooyinkan qaatid waxyar kadibna waa iska caafimaadaysaa xilligaasna anita waxay maamadii u ballan qaaday inay sidaasi ay samaynayso maamadii ayaana xilligaas gurigeed isaga laabatay iyadoo ku tiri gabadhaydii waan kuu soo laaban doonaa anita ayaana xilligaas maamadii u mahad celisay waxayna u sheegtay abaal weyn u gashay dibna ay ugu gudi doonto si kastaba ahaatee goortii maamadii sidaas iga tagtay gabadhii waxay kasoo kacday sariirtii ay saarneed xilligaas ayayna bilaabay inay bilowda qoomamo keliya qoomaan ee xilligaas gacanteeda ayay waxay saartay caloosha waxayna tiri xilligaasi cunugii aan ku riyoonayay
ana doonaya inaa indhaha aan ku qabowsado waxa uu dhintay kaas doqonka ah ee jaceylka beenta igu abuuray oo xilligaas waxay ka hadlaysay ninkii kaweynba ahay iyadoo xilligaas ku tilmaantay inuu yahay mid daniista ah markii ayada uurka uu ku beeray kadibna uu sidaas uga tegay maantana cunuga uu sidaas ugu geeriyooday gabadhii ayaana xilligaas ilnimada ay uga daadatay inkastoo aniita xilligaas haddana ay aad u murugaysaneed waxay soo qaadatay sawir meesha yeelay kadibna xilligaasi waxay bilowday sawirkii inay xabad ka saarato iyadoo isku duubaysa waxayna bilowday xilligaasi inay tiraahdo cunugaygiiyo iga raalli noqo aniga waan ku difaaci waayey anigu waxaan rabay inaad adduunkan timaado laakiinse taas ma ay suurtagelin waxaasoo idilna waxa ugu wacnahay kii doqonka ah ee kawembe isaga ayaa falkaasoo dhan ka dambeeyey laakiin cunugaygii wax walwelin waxaan kuu ballan qaadayaa wixii isaga uu kuu geystay inaan kaaga aari doono wax walba uu kugu sameeyena isaga inuu bixi doono maalinkii xiga markii la gaarana gabadhii jiifka ayay ka kacday kadibna qalinkeeda iyo buuggeeda iyo xilliga ay saaratay iyadoo xilligaasi tiri ogow haweenba wixii cunugayga aad ku samaysay in adiga aan ka ari doono weliba taasi kuguma cafi doono iyadoo xilligaas bilowday ninkii inay dabagal ay ku samayso ogaato meesha uu ku dhool yahay xaafadiisa inta qof ay ka kooban yihiin xilligaas waxay doonaysay inay meeshaas ay ka fuliso qorshe aad u weyn weliba qorshahaas oo noqon doono mid dad badan ay ku halaagsamaan dhinaca qaladkii uu sameeyey aawadiis ayaa nolol idil u burburi doontaa aan gudaha aan ku soconnay sheekadii waxay gabadhii sii wadataba waxay raadisay ninkaasi meelaha uu ka jilcan yahay noloshiisoo idil horta waxay rintaan ka hakanno balka weyn baa dhinaciisa naanno horta gabadhii markuu maqal inay uur qaaday wuxuu go-aan ku gaar inuu iyada ka fogaado kadibna xaaskiisa ayuu mar kale dib ugu soo laabtay ilmihii ayuu bilaabay jaceyl inuu siiyo waxyaabihii iyo weliba buuqii soo dhex galana xilligaas wuxuu ka yidhi walaalayaw ku qubaysta keliya intaas maahane ee wuxuu bilaabay xaaskiisa iyo ilmihiisa inuu beeraha geeyo iyo weliba meelaha dalxiiska habeen walbana si wada jir ayuu cashay jireen laakiinse habeen waxaa dhacday inuu dhammaan qoyskiisa idil isugu yeedhay shantii ilmoodoo dhal iyo weliba xaaskiisa kadibna way wada casheeyeen goortaysa cashadii ay dhammeeyeen ayuu waxa uu bilaabay inuu xilligaasi hadla ninkii kawembe wuxuuna yidhi xaaskaygii waan jeclayo weliba ilmahayga shantaa u dhegaysta waxaan doonaya inaan arrin ii sheego arrinkaasna wax kale maahan ee dalxiis ayaan aadi rabna ee halas diyaariyo weliba muddo asbuuc ayaan waxaan aadaynaa magaalada bannaankeed halkaas ayaan awta kusoo qaadanaynaa si waxyaabaha qoyskana soo dhex galaan halkaas aga saarno qoyskii marka intaasi maqlay aad bay ugu farxeen weliba abbeen iyo weliba ilmihii xilligaas way aamini waayeen laakiinse cilladaas xilligaa ninka uu lahay haweenba waxay ahayd wax walba uu doonayo waxa uu ku baabuleeshay gara jiray ama kusoo boostigaray jiray dhinacaas iyo facebookiisa isagoo xilligaas kusoo qoray in isagay xaaskiisa ilmihiisa ay dalxiis aadi doonaan ilaa habeenkaasi gabadhii lagu magacaabayay anita ay aragtay boostigani kadibna waxay xilligaasi xaqistay ninkani vacation uu socdo goortaysa intaas aragtay aad bay uga carootay waxayna tidhi anigana cunugaygii ayuu dilay haddana ma wuxuu doonayaa qoyskiisa iyo weliba ilmihiisa inuu waqti qurux badan la qaato anita ayaana tidhi lagama yaabo taas inay dhacdo waxayna bilowday ninka wax walba uu dhankaasi facebook isaga soo dhigo inay halkaasi kala socoto sababtoo xilligaasi xanuun ayay dareemaysay waxayna xilligaas tiri cunugaygii oo hadda ayaan ku aarayaa ninkii dhibaatada ku geystana aniga ayaa hadda kaaga soo gudaya dhanka kale aan soo aadno ninkii ka weynbaya weliba xaaskiisa abeenaya weliba ilmihii way isdiyaariyeen kadibna waxay iska aadeen ninkaasi dalxiiskii loo qorsheeyey sidaasoo kale ninkii waxa uu bilaabay xilligaas facebooka inuu ku boosti gareeyo inuu isaga dalxiis u baxay laakiinse fariintaasi waxaa aragtay gabadhii anita arrinkaasna aad bay uga carootay iyadoo xilligaas xaqiiqsatay inay hadda guriga qof aysan joogin laakiin xilligaasi fikir ayaa gabadhii ku soo dhacay fikirkaasoo wax walba bedeli doona gabadhii isla habeenkii markii la gaaro waa ay soo baxday waxayna toos u soo aaday gurigii uu deganay ninkii ka weynba ahay goortaysa gurigii sidaas u timid weliba habeenkaasi waxay soo xilatay dhar aad u qurux badan kadibna guriga ayay gargaracday waardiyihii ayaana xilligaas ka furay waxuuna ku yidhi maxaan kaa caawiyaa laakiinse iyadoo qorshaheedu waa weynaa xilligaas waxayna tiri meeshaan ayaa iska marayay kadibna adiga ayaan ku arkay ee ii waran see tahay ninkii askariga xilligaas waa u yaabay wuxuu isdhooyaa islaantan xagii kaasoo weerartay see camal kadibna gabadhii xilligaas waxay bilowday ninkii inay tiraahdo ereye macaan macnaha ereye jecel oo see jeedasho leh miskiinka naxasha bannaan ku dhishana waxa uu bilaabay inuu markuu erayaas maqlo isaga dhanba ou gariiro sababtoo gabadhin oo saan u qurux badan nin waardiye hadday u timaado maxaa laga filan karaa
gabadhii ayaana xilligaas ku tiri saaxiib waa qurux badan tahay meeshaan adiga laguma talageline xayta waxaa inta ka samaynaysaa ninkiisa markii intaas la yiri wuuba kala bataba weliba wuu aamini waayey kadibna gabadhi ayaa waxay tiri saaxiiba waan kaa helay ee ka waran haddii ani adiga nambarada aan kala qaadano si aan ani adiga aan u sheekaysano askariga oo xilligaas yaaban ayaa waxa uu ku yiri moobta waxa ay sheegaysid oo aniga oo askari ayaad iga heshay kadibna ninka ayay usoo dhawaatay xilligaas waxayna tiri maxaad diida saaxiibow adiga qof bilaadan matid miya laguna jeclaa karo naga daa'irada saaxiib cayaarta kadibna ninkii oo yaaban ayaa xilligaas lambarkeeda siiyey waxayna go'aan ku gaareen mar kale inay kulmaan gabadhuse warsho weyn ayay lahayd waxayna diidaysay ninka inuu ka takiyo habeenka ayay nambarkii kasoo qaadatay kadibna way kasoo tagtay keliya intaas kuma ekeene habeen kale ayay markale dib ugu soo laabatay ninkii kadibna waa ay sheekaysteen sheekadooda ayaana isugu jirtay kaftan iyo weliba qosol iyagoo halkaas waqti qurux badan ku qaatay keliya gabadha xilligaasi waxay doonaysay siday ninkan gacanta ugu dhigi lahayd waxay bilowday ninkii xitaa inay habeenada qaar soo kaxayso kadibna maqaayad ay wada aadaan halkaasna ay kusoo sheekaystaan inkastoo haddana ninkani uu la yaabanay gabadha sidaan u quruxda badan sida ay ninkani ay ku dooratay isagoo weliba waardiya laakiinse ma uusan ogeyn in ninkani qorsho weyn laga lahay laakiinse habeen waxaa dhacday in ninkii ay ku casuuntay dhankaasi gurigeeda isagana guriga ayuu xilligaas soo aaday kadibna waxay bilaabeen inay sheekaystaan iyadii ayaana xilligaas jikada aaday ninka ayaana waxay usoo diyaarisay cunto yaroo aad u macaan cabitaankana dhinacay usoo saartay kadibna waxay tiri gacaliya raaxaysa haddee meeshaan waa xaafadaadiyoo kale odagiisa markii intaasi la yiri ha kala badbato habeenkiina halkaasa ku casheeyaan kadibna qolkii iyo dhowliba dhankaasi jiifka loo kaxeeyo qosol iyo qaraaxana meeshii ha lagu tuurto odayga xilligaas wuu kala badutay laakiinse miskiinka xilligaasi ma uusan ogeen qorshaha weyn ee laga damacsan yahay sababtoo gabadhan anita ninkan waxa uu ahay waddadii ay ku gaarceed mid ka mida guulaha ay rajeynayso guulahaas oo aan ka wado midkay doonaysay in iyada ay wax ku aarsato maalinkii la gaaray inay soo laabtaan qoyskii kaweenba gabadhi waxay soo wacday ninkii waardiyahay ee guriga waardiyenaya kadibna waxa ay ka codsatay waliba xilli subax ayay soo wacday waxayna ku tiri saaxiib waxaan doonayaa guriga adiga aad joogtid inaan hal mar gudaha u soo galo si aan balwaalka sida uu qurxoon yahay laakiinse marka intaas u sheegtay ninkii waardiyahay arrinka gaashaanka ayuu u daruuray wuxuuna ku yidhi macquul maahan sababtoo guriga aniga waa lagu abaanaystay marka ma ku ogolaa karo laakiinse gabadho xariifad ayay ahayd ninkii ayayna raab saartay iyadoo xilligaa u sheegtay in saacada yar ay guriga soo joogayaan kadibna iska soo laabanayso arrinkaasoo idilna aan la ogaanaynin ugu dambayntiina ninkii waa ku qanca hadalkeeda waxa uuna ku yidhi okay dhima leh haddii adiga sidaas aa go'aansatay waad ii imaan kartaa gurigana waa taqaanaa goortay saaniita intaasi maqasho aad bay ugu faraxday wayna uga mahadcelisay waxayna tiri gacali aad baan ku jeclahay iyo weliba sidaad ii aamintay aniga ayaan hadda ku imaanaya waa inaad guriga ugu sugtaa isagiina waxa uu ku yidhi okay dhima leh laakiinse anita isla markii way isdiyaarisay waxayna isku soo taagtay dhar soo jiidasho leh weliba ninka xilligaas indhaha soo qabanayay kadibna guriga ayay isla markiiba timid isaga ayaan albaabka furay kadibna waa uu la dhaxay siday u qurux badan tahay gudaha ayuuna gurigii usoo geliyey toos ayayna xilligaas waxay u aadeen dhankaasi qolkii fadhiga isagan isla markii wax uu bilaabay inuu gabadhii cabitaan iyo weliba waxyaabo kale uu guriga u diyaariyo laakiinse goortay gabadhii guriga usoo gashay waxay bilowday guriga inay indhayso gurigu aad buu u qurux badan yahay alaabaha yaala iyo weliba sida decorationka loogu sameeyey xilligaas ayayna gabadhii xasuus dib u gashay waxayna tiri ka waran aniga nolosha aan ku noolahay iyo weliba nolosha ay qoyskiisa kulooyihin ninkani kaweenba si kastaba ahaatee markii barnaamijkoodii ay iska dhammaysteen waxay iska aadeen dhankaasi qolkii jiifka waxayna bilaabeen inay halkaasi isaga caweeyaan waqtina ay ku qaataan laakiinse iyagoo meesha isaga sheekaysanaya ayaa moobilkii waxaa soo dhacay ninkii waardiye ahay kadibna moobilka ayuu xilligaasi fiiriyey qofka lama aysan ahayn ee waxaa soo wacday gabadhii abbeene ahayd ee kaweenba xaaskiisa ahay goortiisa uu sidaas u arkay aad buu u naxay isla markiina moobilka ayuu dafyir wuxuuna bilaabay inuu qabto inkastoo haddana aad u cabsanaya waa uu jiraynayay waxuuna ku yidhi helow marwo iyo waran seeta xaaladaada xilligaasna abbeen ayaa waxay ku tiri anigu waa fiicanahay xaaladeeduna waa ay wacan tahay iyo waran guriga xaaladiisa si fiican ma u ilaalinaysaa ninkeena xilligaas waxa uu ku yidhi marwo wax walba si wanaagsan ayay u socdaan gurigana si wacan ayaan u wadaa kadibna xilligaas abbeen ayaa waxay ku tiri waxaan kaa rabaa hal shay in ay samaysid waxaan guriga kusoo laaban doonaa caawa waxaana doonaynaa inaan casho karsanee
waxaan kaa rabaa inaad jikada hal mar aad tagto, waxaana kaa rabaa farinjeerka inaad furto, kadibna maraqi ku jira inaad kasoo saartay bannaankana aad keentid. intaas ma ii samayn kartaa? Askariga ayaana xilligaas waxa uu ku yidhi, haa marwa, aniga ayaa adinkaas kuu samaynaya, ha ka cabsan. Iyadiina xilligaas waxay ku tiri, waa mahadsan tahay. isagiina waa uu soo dhaqaaqay isla markiiba dhankaasi jikada ayuuna soo aaday, wuxuuna xilligaas bilaabay arrinkii lagu amro inuu sameeyo, isagoo farinjeerkii maraqa bannaanka usoo saaray kadibna bannaanka keenay. laakiinse markuu qolkiisaas ugu soo laabtay, wuxuu arkay gabadhii Anita oo xilligaasi aad u ooynaysa, waa uuna ka naxay, wuxuuna ku yidhi, maxaa kugu dhacma, wax dhib ayaa jira? kadibna waxay tiri, saaxiibow, kafayga caba ayaa waxaan u malaynayaa inuu caloosha iga qasay, marka waxaan kaa rabaa hal mar intaa bannaanka u baxdid, weliba farmasiga adeegtay kaniiniga xanuun baabiyayna ii keentid. laakiinse xilligaas wuxuu ku yidhi, ka waran haddaa israacno? iyadiina waa ay ka diiday, waxayna tiri, saaxiibow, guriga ayaan kugu sugayaa, baxfaka sababtoo xaaladeeda ma wacna, aniga xanuunsanna xilligaas ma bixi karo. kadibna waardiyey xilligaas wuxuu xaqiiqsaday inuu ciyoon ardo ka horse marwada intaysan gurigaysan kusoo laaban, waxuuna ku yidhi, okay, si hadday tahay hadda ayaan cararayaa, kaniiniga ayaana kuu keenayaa, iyo waa inaad guriga ku sugtaa. iyadiina waxay tiri, ha ka cabsan, aniga ayaa ku sugayaa. waardiyeyna isla markiiba meeshii ayuu ka cararay isagoo bannaan ku orday si uu kaniiniga ula soo ordo. laakiinse gabadha Anita xilligaasi qorsho weyn ayay ka damacsaneed. goortiisa sidii u xaqiiqsatay inuu ninkii baxay ayay isla markiiba soo oroday, kadibna toos waxay u aaday jikadii oo sun ay xilligaasi wata ayay bilowday. markii la doonaya caawa in cashada lagu kariyo inay xilligaasi suntii ayada ay doonaysay inay ku shubto, laakiinse suntaasi waxay ahayd sun aad u khatara. kadibse goortii wixii ay dhammaysay iskuna walaaqday ayay isla markiiba go-aan waxay ku gaartay inaysan halkaani sii joogin si ayada wax tixraan loogu samayn, sidaasoo kalena ninka uusan uga shakin. iyadoo xilligaasi tiri markay suntii ku daraysay maraqa, waxay tiri, wiilkaygiio hadda ayaan ku waarayaa, weliba kaligaa maahane ee wixii idin lagugu sameeyey qoydan ayaan u baabiinayaa. kadibna guriga ayay xilligaas ka soo baxday. laakiinse ninkii waardiyaha goortuu guriga kusoo laabtay wuxuu fiiriyey gabadhiisa guriga xilligaas ma aysan joogin, waa uuna la yaab, waxa uuna bilaabay inuu guriga gudihiisa u ka raadiyo. nasiib darrose xilligaas waa waayay, wuxuuna xilligaas xaqiiqsaday inay baxday. kadibna jikada ayuu xilligaas soo aaday si uu bal u fiiriyey inay guriga wax ka maqan yihiin, laakiinse wuxuu ogaaday wax walba in sidii ay loogu talagalay ay yihiin. isagana isma uusan dhimane, dib ayuu shaqadiisaga laabtay oo albaabkiisa ayuu xilligaa iska fadhiistay isagoo sugay intay qoyska ay kasoo laabanayaan. maray saacaddii tahay 10kii galabnimo ayaa dib guriga waxa uu soo laabtay Kawemba iyo weliba xaaskiisa Abena iyo weliba shantiisa caruur, weliba iyagoo xilligaasi farxadda laga dareemayo qosolka iyo weliba waqti qurux badan inay soo qaateen ayay guriga gudaha u soo galeen. kadibna xilligaasi Abena ayaa waxay bilowday inay dhankaasi jikada iska xaadirso si ilmahan cashada ugu diyaariso, xilli horena ay cuntada iska cunaan. jikadii ayayna xilligaasi gashay, kadibna markii meeshii loogu sii diyaariyey bilowday inay cuntada kale ay ku kariso si ay dadka u siiso. wax badanse kuma aysan qaadan oo gabadha cunto kariska aad bay ugu fiicnaade, cuntadii ayayna isla markiiba kala tuurtay. kadibna waxyaabihii kale ee xilligaasi lagu cuni lahay ayay meeshii ay ku soo diyaarisay. kadibna waxay dib ugu soo laabatay caruurtii iyadoo xilliga u sheegtay inay isdiyaariyaan. sidaasoo kale waxay u wacday ninkii waardiyaha ahay, waxayna siisay cuntadiisa, waxayna tiri, waan ognahay guriga waan kugu cidlaynay, laakiinse dhib male, haddase cuntadan qaado. waardiyaha ayaa xilligaasi aad u farxay, weliba wuu u mahad celiyey. isla markiina cuntadiisa ayuu xilligaasi qaatay isagoo iska aaday qolkiisa yarka ah ee dhankaasi albaabka u dhow. kadibna iyadu waxay bilowday xilligaasi inay cuntadii ay karisay saxmadii ay kusoo shubto, kadibna miiska ayay xilligaasi keentay. caruurteeda ayayna xilligaa isu wacday dhammaantooda, iyageena xilligaa way soo fadhiisteen, laakiinse dadkaasoo idil waxaa ku jira xitaa ninkii Kawemba ahay. kadibna iyagoo aad u faraxsan ayay cuntadii halkaasi ku jiqeen, macnaha ay ku cuneen. goortayse cuntadii sidaas u dhammeeyeen, subax xigana la gaaray, ma aysan jirin qof guriga xilligaasi ka soo baxday oo dhammaantooda sooma aysa kicin. oo caruurta xilligaas waxaa la filayay subax xiga inay iskuulka ay soo aadaan, laakiinse taasi ma aysan dhicin. maalinkii xiga waa la dhaafay, maalinkii labaad, kii saddexaad waa u dhacay, ilaa haddana wax soo kacay male. sababta mataqaanaa, ilmihii idil way wada geeriyoodeen, hooyadii aabihiina haba ka reebin. sidaasoo kale aan kugu daro, ninkii waardiyahayna sigana ha ka reebin oo waa u dhintay. 7 qof ayaana sidaas ku geeriyootay. dadkii deriska ayaana xilligaas la yaabay sababta guriga ilaa hadda lagala soo bixi layahay. laakiinse 5 maalin markay ka soo wareegtay ayaa gurigii waxaa bilaabay shir inuu ka soo baxo. kadibna dadkii deriska waa ay la yaabeen, waxayna isweydiiyeen sababtuu shirka guriga uga soo baxayo.
inkastoo dadka qaar xilliga ay isdheheen waxaa laga yaaba waxyaabo bakti inay meesha iska yaaliin ama cuntooyin iyo qurume inay saas yihiin, laakiinse shirka waa uu kasii daray. kadibna dadkii xilligaasi waa ay ka shakiyeen. dadka qaar ayaa xilligaas waxay soo jeediyeen in gurigan loo boodo si loo ogaado waxa ka qaldan, halka dadkii kale xilligaasi ay diideen. kadibna waxaa ugu dambeyntii la soo jeediyey in booliiska arrinkan la wargeliyo si ay ayaga usoo farageliyaan. ugu dambeyntiina dadkii taas ayay isku raaceen. booliiska ayaana ugu dambeyntii la wacay. booliiskiina waxaa loo sheegay dhibaatada xaafadani ka jirta, iyagana go-aan waxay u gaarin inay meesha yimaadaan. goortaysa meeshay sidaas u yimaadeen ayay waxa ay bilaabeen isla markiiba inay gurigay gargaraacaan. gurigii markii la gargaraacana waa la furi waayey. inkastoo ugu dambeyntii boolisku haddana go-aan ay ku gaarin inay ka boodaan mar kale ay isku daya inay guriga garaacaan, laakiin waa laga furi waayey. kadibna dadkii xaafadda ay bilaabeen su-aal inay weydiiyaanna sidaasoo kale dadkii gurigani ku noolay meesha ay jiraan. dadka ayaana xilligaas waxa ay sheegeen inaysan ka warqabin 5 maalin ay ciidan banaanka u soo bixin, shirkan daraaddeedna ay dadka ay ku soo baxeen. kadibna booliiska ayaa waxay bilaabeen inay albaabka ay weyn ay jebiyaan, waa ayna ku guulaysteen guriga ayayna gudaha usoo galeen. kadibna toos waxay u aadeen qolkii waardiyaha si ayba loo ogaada inuu asaga halkaasi ku jiro. laakiinse markay saas guriga usoo galeenba guriga urkiisa waa uu sii farabata, waa ayna ka naxeen. xilligaasna way aamini waayeen, qolkii waardiyaha ayayna xilligaasi jebiyeen. halkaasna waxay ku arkeen waxay aad uga naxeen. waxay arkeen ninkii waardiyaha oo halkaasi yaalla weliba isagoo meyda oo urkaba isaga ayuuba ka soo baxayay. kadibna booliisku waa ay si dhaqaaqeen oo gurigii weyne ayay gudaha u galeen si ayba loo ogaadaan qoyskii ayaga iyo waxa ku dhacay. kadibna goortay si ay usoo galeen waxay arkeen waxay aad uga naxeen. waxayse halkaasi ku arkeen wax kale ma aysan ahayn, waxay arkeen carruurtii oo kuwa qaar dhulka yaaliin, halka kuwa qaar sida ay kursigu u fadhiyaan, micnaha waa ay dhinteen oo nafba kuma aysan jirin. cuntada qaarna hortooda ayayba tiilay. booliiska xilligaas way aamini waayeen, xitaa dadka qaar ayaa gudaha soo galay, iyagana arrinkan aad bay uga naxeen, weliba way aamini waayeen iyagoo xilligaas su'aalo isweydiinayay. sidaasoo kale booliiska waxay bilaabeen arrinka inay baaritaan ku sameeyaan, iyagoo cuntadii xilligaas ay cuneen bilaabeen inay baaritaan ay kusoo sameeyaan, ilaa ugu dambeyntiiba la xaqiijiyey in cuntadan sin lagu soo daray. kadibna waxaa la bilaabay qofkii dhibaataan qoyska u geystay in la raadiyo. nasiib darase waa lagu guuldaraystay. kadibna ciidihii deriska ayaa baaritaan laftirkooda lagu sameeyey, waxaana xilligaas la weydiiyey inay arkeen qof ay ka shakiyeen. mid ka mid a maamooyinkii deriska xilligaasi ka dhawaay ayaa waxa ay sheegtay inay aragtay gabar gurigan kusoo laabanaysa dadki intay ku maqnaayeen dhankaas iyo dalxiiska. laakiinse booliiskii markay gabadhii baaritaan ay ku sameeyeen waa ay waayeen, wax tixraacna waa ay waayeen. ugu dambeyntiina booliiskii kiiska qoyskaasi waa iska laabeen. asxaabay horta halkaas ayay sheekada ay ku gabagabeynaysaa, waxaana sidaasoo kale arjeynaya janaalka sheekadan aan kasoo xigtay inay qaybta kale ay soo dhammaystiraan. haddii ay soo dhammaystiraanna insha allah sida ugu dhaqsida badan ayaan la wadaagi doonaa si aan u ogaana gabadhaasi weliba meesha ay xaaladeeda ku dambayso. haddaba sidaasoo kale waxaan inkaga tegayaa hal talo ogow, hal qalad oo aad samaysay ayaa laga yaabaa dhammaan qoyskeeda inuu burburiyo. tusaalena ha kugu filnaado Kawemba iyo weliba wixii uu gabadha ku sameeyey. tan kale iska ilaali dadka saaxiibka ka dhiganaysid. Kawemba qaladkii weynaa oo gala waxay tahay inuu qaatay taladii saaxiibkiisa, haddana isaga ayaa naftiisa ku waayay. carruurtiisana sidaasoo kale kama aysan harin, xaaskiisa iyo weliba ninkii waardiya u ahay. 7 qof ayaa waxa u dhimatay halkii qalad uu sameeyey. waa walaalkiin barqadoon leh nagu inaad muuqaalkan like saartid, channelka dadka cusubtana subscribe. sidaas iyo amaan allah waa noo qisada xigta. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.